هلا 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 السلام عليكم دمان أصحابتا نضا ونيسو فيسبوك مركو غورس وإن سلامينا وحاني دقو سلامينا سلام تسلامك إن عاو حاني سلت شوقنا وحافظ ديدا إيو يمي وفرحيو فيسكا إيو حنان تربي مركا عاو حربنا أرين مهيمة إنان كهضلنو أرين تاسو أح إن بدل سعطان ويل ولالكين أه فنان أه محمد ديق حسن دنور شئين وحنوسين يهي بدل وضل سعطان دي مركي نباتا أي تماد أمبان هلا هلا إيو يا وحعاونا إلي صورنا هنا عناقا مركو غور ريسو مركي حيقا دي عاونا وفهمي كرتان وفرحي فيسكو ويلي قيد أنا اللايف أنا سو قلين دنتا إبصو قشو وفهمي كرتان كله كله وا دنقشا إيكا دنقطي ولالكين مرنا فنان كينا آه محمد ديق مركا هرتا سو أرورو سو دوادة بل سو دوادة سو دوادة أو سو دوادة إن فرحي فيسكا شعب كينا نداوانا يو هدي نغطة فانستاغا هدي نغطة كلي كلي وحوية انتا نداواني سوطن محاد إيه لهيد فرحية السلام عليكم ولا لهي وإذن السلام نورتو ولي قلي لايك مسوق قلي فيسبوك انتا متين مركا ما انتو بحي سوق قلي صوتي سوق قلي سي ومهم قلتوا أيدي السلام بقولتوا بنك أفريقيا السلام ولا له هذه أداء أيدي السلام وأيدي جعلها سأي جعشنا أيدي جعلها إن شاء الله مركب مهم ده أنت سوق إيمانه وحواية ولا كان محمد ديق حسن وحنوسن وآد وحنوسن وسوي هاي يجيك سوق نقضي مقيه كده ما دين سوي على كل بقى سو مال محمد ديق أو ضارتين وهاد منك كل شيء كينا مركب مهم ده أنت سوق إيمانه وحواية ولا كان إنا عاونا قفكي قفل بقى وحنا كعابي كرينو كعابي habay raate qofal wuxuu ku caawin karaa inuu ku caawiyo muddeena Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waan idin salaamay qofkii wax ku taraayna oo wax u diraayna wuxuu u diri karaa oo ugu diri karaa xaaskiisa oo shan ciyaal la holan degan oo joogto waxa la raafayso daahir daame oo waxa ugu diri kartiin gofan gofan mise ayu xawaalad kolay faa'iisa ayu xawaalad ha daahir daame ugu qoraysa cidnaha umar seen cid bil aadana umar seen la taamin waayo xaaskiisi asiga uu qabay shantiis ciyaal u heese wax walba barata dhici kara aad joogto oo garabkiisa taagan marka qof kale wax loo marsii waa qalad ba ma fahamteen marka walaalahay aad iyo aad aan jecelahay kolba anaga hadda maanta is caawin cid bil aadana oo kale oo caawinaysa ha iska yar waa ina anaga is garab taagnaana waa ina anaga is caawinaa waa ina anaga aheel iyo hoos iskule marka sababta inta caawna keentay waa jacaylka aan u qabno walaalkeen oo cudurkiisana Yurub waa laga waayay daawadiisa waxa laga helay Mareykanka 150,000 oo pound 150,000 oo dollar shilinka Mareykanka lagu daweynay halyeer marka 150,000 oo dollar qof maanta gacanta ku heeso malaha hadaan la iskaashan sax waa ina iskaashana Soomaalina ka badan bay awooda of course hadii ay daacad isku yihiin ha wax ka badan awooda dhanka caawimaadana anigu horaan bay idin kugu amaana hadaad Soomaali tiin meel walba aad joogtaan Soomaali waxay ku wanaagsan yihiin hadii aad raahdo walaalow garab qabo diyaar bay ku noqon dadkeena Soomaaliyeed waa idin jecelahay waxana idin ku bartay aamina dhol marka ay xanuunsanayd qof aan waligeey oo aanan albaab aan u garaacin masjidka qofkii marayba lacag qof kasta wuu nasiinaya haddana waxa idin ka codsanayna maxamed deeq inaan ula kacdaan oo inaan la caawisaan laakiin Soomaali aad isku jecel yihiin oo Soomaali ma ogta ayagoo is qoonin maanta hadda baste ku soo gaayay ayagoo ku qoon hata cuntada gacanta ku soo jecel qabdo ha jecel isku qabaan waay balaadi hadda laba gaal hadda gacanta cuntada isla gashtaa wada heel ay leen muugdo ma yimin shar ilaah anaga wala saawna wala yaalo qiirada sana keentay ilaah idinkana qeyr ha idin siiyo anaga qeyr ilaah ha nasiiyo asigana ilaah cudurka ka qaado inta Soomaali inta Islaam ilaah qeyr siiyo marka muhiimadu waa tan waxaana xanaan tarambi iyadana wax ku darsato walaalkeed uu yahay anaga dhanba walaalkeed uu yahay laakin xanaan wajigeed waa idin ku cusub yahay iyadana waa tan oo booyd maanta iyadana waligeed ayayna soo fariisay maanta waxay iyadana idin dhahaysa maxamed ee caawiya xanaan haye salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa maanta aan weydiisanaa dadweynaha oo sharaf leh wiilka maxamed ee xasan uu xanuunsan 2 sano haduu ka sii daray lacag daawadiisana waa la waayay Yurub dhan waa laga waayay nasiib xumo marka daawadiisa hadda la helay oo research lagu sameeyay Mareykankana daawadiisa taala Mareykankana waxay rabaan 150,000 150,000 maanta fimnada isku tagaan hata ma aruurin karaan marka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa in la caawiyo fanaaniintana Masha Allah meel walba ay joogan hadda sida Laki iyo Farxiya programkeena waxa waa inaan show inta ugu sameeyno
oo lagu caawinaa tabacaraad oo maxamed deeq lagu caawinaa programkaas aan wadanaa fanaaniinta kale oo meel walba ay joogaan waxaan jeclaan lahaa inay iyukuna maareeyaan ay show u sameeyaan si lacagtaas u aruurto lacagtaas 150,000 qof maanta bangiyada ugu jirta malee si walba u shaqeeyeenba marka ilaahay hanan galab garo idinkana lagu caawiyo ilaahayna caafimaad siiyo ducadana waa muhiim qof walba bilniyaha uu duceeyo salaad markay dukaneeso ilaahay walaalkay caafimaad siiyo cudurkan qof uu ku dhacay malee qof uu ku dhacay waa yartaa milyanka wax lagu leeyahay qof ku dhacay marka ilaahay ha ka qaado walaalkay maxamed deeq xasan oo walaalkay dhashay ilaahay ka qaado marka saasan ilaahay raisad daahir daamay ayaa la yiraahdaa gabadha xaaskiisa oo lacagta ay ku soo direysiin feyza ali yiraahdaa daahir daamay nambarkeeda shaashada ka qaadaysiin magaceeda oo sidaa otherwise hawlaada dahabshiil magaceeda ku soo qoreysiin ani hawlaad magaceeda ugu qoreysiin qofkii raba inuu wax sadaqaysto faa'iida daahir daamay baad ku qoreysaa holland bay joogtaa hawlaada dahabshiil mise hawlaad kale ayaad ugu direysaa iyada oo soo qaadayso lambarkeedana hadda meeshan ugu soo qori doonaa iyada ugu hagaajinaysiin fadlan walaalkiin caawiya waanaga talo waan idin jecelnahay sheer gareeyana waa idin baryaynaaye waa wax muhiim ah sheer gareeya walaalyaalo fadlan sheer gareeya kulli idinkoo dhanna waa idin wada salaamayna ana weligay ma dhihin moogtaa facebook laakiin sharti igu roonaada waxaan idin leeyahay please sharti igu roonaada caawi like ma rabno share bis like iyo share bis uu keenay dadan soo kay tareen fadlan waa maqleysiin waxay tir farxi fiska waligaa wax macodsan oo facebook live ma soo gelin waa jicishin waa idin ogahay waa daawataan maanta ayadoo live idin soo gasho wax idin ka codsata soo kama sii darna waxay idin ka codsatay inaad maxamed deeq nala caawisaan kow waxay kaloo idin ka codsata farxi fiska maalin walbaan qeyriyaaday anigoo intaas idin dhahaa nacaawiyoy maan soo qeyriyaa soomaa farxi fiska waxay idin ka codsatay inaad caawisaan kow inaad sheer garaysaanna waa idinka codsatay fadlan marka soomaaliyeed wixii fanaan ahna qof walbaba dee waxa weeye intii fanaan ahna afkooday ku caawin karaan meel kasta meel kastoo joogo aniga qof walba oo fanaan ah wadan kastoo joogo wuxuu sameynaya hadduuna shil lahayn xataa codkiisaasoona macnaha oo ummadda ilaahay uu tabaruucu karaa halkan ma soo maaha wixii oo fanaan oho walaal ah waxa weeye iyaga dhan waa soo halkanan kolay soo dhaweynaa oo aan u samayn doonaa hadduu alla idmo oo aan u qaamin doonaa hadduu alla idmo marka walaalayaalo beri waa aakhiro maanta waa adduun maanta walaalka markuu wax kaaga baahan yahay waxaa wanaagsan inaad wax tarto fadlan maxamed deeq aan wada caawino wax kale maanta ma idinku soo gelin annaga fadlan baan idin leenahay qasab maaha haddaa rabna dee waa idin qasbeenaa sa idinku waana qasabtaane soo maaha dee iyaga waa uqeel maalin walba maxaa iyo heestaas bis taas ku soo celi amarkiina waa yeelnaaaajinka marka waa maqlaysiin walaalayaalo na caawiya oo wiilkaas nala garab gala oo maanta waxa weeye albaabadana diyaar u tahay wargagraacina mahno dabiishana waa qaadanaynaa aniga iyo xanaan iyo farxiyo maxaan ku idhaahdaa waxaa xataa nagula jiro shaare cali bande iyo fanaaniinta inta joogto amaare cali shoobare iyo marka waxawaaye waa lagu wada istaagmaryan jaceel iyo anagaas ani waa ka yaaba ha isoo wicin waa ujeedaaye life amba ku jiray min shari baqamaya waaba kuu jeediyaaba dee kaaga macda adiga waxawaaye waa ku qasaa ha ay qasin ilaahan kugu dhaariye caawimaad iyo sheenadana caawi oo wiilka nala caawi oo waxaan maxaan ku yidhaahdaa qof kastane oo wax caawinaya fadlan xaaskiisa faa'iisa daahir daamay baa waxaadan u dhiibin cid kaleo biliaadana ha ugu dhiibin laysma aamino halays aamino yaan lays aamina akoonkiisa shaashada kusoo qoreynaa wax walba waxaa ka arkaysa shaashada goofanna waa ugu diri kartaa hadda goofan haddan soo sheer garaynayaa marka hadal badan ahaan ma buuxshe waxa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi ballanteenna waa ballanteenna waa ballanta aan ku ballanay diirinkasoofuriya allah naga dhigo ballanteenna waa inaan maxamed deeq caawinaa oo aan garab taagnaana mar walba diirinka isku soo fuuriya allah naga dhigo aamin aamin ya rab